magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa laga hirgeliyey buugga wadista baabuurta oo loo yaqaano liisanka, iyadoo weliba ay ka socdaan gudaha magaalada Garowe howlgallo lagu qabanayo darawallada iyagu ka biyadiiday ama u hoggaansami waayey go'aankaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyaheenna Maxamed Siciid Yuusuf. Shuruucda kaxaynta gaadiidka oo bixinteeda la bilaabay bishii afraad ee sannadkan waxaa loogu talagalay in guud ahaan laga hirgeliyo deegaanada Puntland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay Garowe ay ka bilaabeen ciidamada ilaalada waddooyinku inay xareeyaan gaadiidka ay wataan wadayaasha aan haysan sharciga kaxaynta gaadiidka. Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxa ay sheegeen tan iyo markii ay bilaabeen bixinta shuruucda gaadiidka lagu kaxeeyo ay wadayaashu ka dhiga adeegeen inay qaataan sharcigan oo loo marayo imtixaan adag, kaasi oo lagu hubinayo aqoonta wadayaasha si looga taxadaro shilalka gaadiidka oo aad u fara badan. Agaasimaha waaxda laysimada ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Qaasin Cabduqaadir Seefle ayaa Somali Channel uga warramay shuruucda kaxaynta gaadiidka iyo waxa ay ugu talagaleen, waxaana uu ku booriyey wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya deegaanada Puntland inay qaataan sharciga kaxaynta gaadiidka. Bishii afraad baan waxaan ku dhawaaqnay in laysanku uu bilowmay Puntland, uu ka bilowmay Garowe, laguna xijin doono magaalooyinka kale sida Boosaaso iyo meesha la yiraahdo Gaalkacyo, Qardho, taas uu xigi doontaa. Afarta bilood oo lasoo dhaafay oo tan ay shan ku tahay bishii sideedaad, bishii afraad, Abriil, May, June, July iyo August haddaan ku jirno, waxaanu wadnay laysankii imtixaanka darawalnimada ee Puntland ee cusubaa. Dadku waxaanu intaa waqti u siinay 5 bilood inay iyagu yimaadaan, isu soo xaadiriyaan, sharciga u hoggaansamaan. Marka waxaa dhacday inay dadkii iman waayeen, wasaaraddu waa ka fariisatay, taraafikada saraakiisheeda saraa ka fariistay, arrintan waa loo dulqaadan waayey. Ama ha ahaato qof darawalnimo xumo shilkeenaya, ama ha ahaato haddii la weydiiyo darawalkii oo la yiraahdo laysan ma leedahay, wuxuu ku leeyahay laysankaa sheegaysa muxuu yahay, iyadoo ay dowladdu ogtahay in 5 bilood ka hor shacabku uukii la bilaabay. Si wanaagsan gawaarida tan garuu waa malagaagi oo aad labada dhagood haysato kale steeringu, haddii aad speed khalada ku socoto, haddii aad meel khalada marto, ama qof baad jiiraysa, ama hadaa shilkaleya. Taa nafteedana waa kula dardaarmayaa ummadda reer Puntland gudaha iyo dibana, waxaan kula dardaarmayaa inay nagu dhiirigeliyaan hawsha tan laysankeen wadno. Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka Puntland Cornel Axmed Cabdi Cali, oo aan wax ka weydiinay sababta ay u xareynayaan gaadiidkan, waxa uu ku eedeeyey wadayaasha gaadiidka inay ka gaabsadeen qaadashada sharciga kaxaynta gaadiidka, isla markaana ay mas-uul ka yihiin shilal badan oo ka dhacay deegaanada Puntland. Waxaanu ballan qaadaynaa baabuur kasta oo Puntland ka shaqeeya inuu wado nin laysan leh. Ninkii aan driver laysan lahayn inuu Puntland baabuur ku dhex wadaana waxay noqonaysaa xaaraan muddo dhow. Dadkana waxaan uga shaacinay idaacadaha, haddana waa ugu celinaynaa ninkii raba Puntland xidhiidh inuu ka shaqaysto oo baabuur ku wado goyso aqoonsiga sharciga ah oo wadida baabuurta. Wuxuu noqonayaa dambiile ninkii aan laysan lahayn oo Puntland dhexdeeda gaadiid ku wada. Dadkana waa uga digaynaa qofkii raba mihnada inuu ku shaqaystaa waa inuu laysan samaysto. Sharcigaasna dowladda Puntland waa baasgaraysay, haddana gacantaanu ku haynaa. Cid kasta oo Puntland gobolada waa ku fidaynaa haddii aan laydmo. Hadda waxaanu ka furaynaa Boosaaso iyo Gaalkacyo xaruntii laysimada. Waxaan uga digayaa marka nimaan laysan lahayn inuu isku dayo Puntland dhexdeeda inuu shaqo ka qabto. Shilalka Puntland ka dhaca waxaa mas-uul ka ah darawal aan xirfad lahayn oo baabuur wada. Shilalka Puntland ka dhaca waxaa mas-uul ka ah oo dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha keena waxaa geysta darawal aan aqoon u lahayn oo baabuur iska wata. Inkasta oo dhowr jeer hore Puntland soo rogtay nidaamka wadamarista ee shuruucda kaxaynta gaadiidka, haddana ma hirgelin. Maxamed Siciid, Somali Channel.